Nadiga kubadda cagta Barcelona mar walba waxay soo saartaa laacibin waaweyn kuwaas oo ka iftiima Yurub. Midabka blugrana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn laguna jecel yahay caalamka. Laakiin marka aad fiirisid akadeemiyadeedu, waa mid ka mid ah lafdhabarta iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kooxda ay leedahay. Waxaa lagu magacaabaa La Masia ama akadeemiyada La Masia. Mar walba waxay soo saartaa laacibin waaweyn. Mana sahlana in laga hadlo akadeemiyad soo saartay Messi, Iniesta, Xavi iyo kuwa kale. Laakiin maanta waxaan ku iftiinin doonaa ku dhawaad 10 ruux oo ka mid ah laacibiinta dunida kubadda cagta xilliyareedkan ka wacdareynaya caalamka. Labada laacib ee ka tirsan Leipzig, mid ka mid ah waa Xavi Simeone iyo weliba laacib kale oo lagu magacaabo Dani Olmo. Simeone wuxuu ku guuleystay inuu dhaliyo 4 gool isagoo u ciyaaraya camaaliqada dalka Jarmalka. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa raggii wacdarada ka sameeyay xilliyareedkan Champions League. Akademiyada La Masia ayuu 9 sano ku qaatay sanadkii 2010 ilaa 2019 ka hor inta uusan isu bedelin PSG, isla markaana iska dhexelin garoonka Parc des Princes. Ama saaxiibkiisa u dhashay dalka Spain ee Dani Olmo, 7 sano ayuu ku qaatay La Masia ka hor inta uusan u guurin Dinamo Zagreb sanadkii 2014 aakhirkiina Leipzig 2020. Pedro Rodriguez waa mid ka mid ah xiddigaha cajiibka ee laga qadariyo caalamkan. Waxa uu isagu ka mid ah jeeshkii aan la loodin karin isla markaana ka dhisnaa Catalonia iyo katiibadii Pep Guardiola ee ka talinaysa Yurub intii u dhaxaysay 2009 ilaa 2011, kuwaasoo wadnaha gooya koox kasta Yurub ka ciyaarta. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa tiimkii 2015 ee Luis Enrique kula guuleystay koobab kala duwan. Waxa uu ku soo biiray akademiyada La Masia sanadkii 2004 isagoo laga soo saaray ilaa 2008. Mar dambe Chelsea ayuu matalay, haatanna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Alexis Grimaldo waa mid ka mid ah xiddigaha cajiibka ee ka wacdareynaya kubadda Jarmalka. Marka aad eegtid Bayer Leverkusen, hogaamiyaasha horyaalka Jarmalka, ama Bundesliga, waxaad u qiraysaa inuu ka jiro mid ka mid ah xiddigaha ugu cajiibsan halkaasi, waana wiilka lagu magacaabo Grimaldo. Waa mid ka mid ah xiddigaha wacdareynaya Yurub. Waa laacib ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid. Barsha akadeemiyadooda ayuu ku soo jiray intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2012, ka hor inta uusan 2016 u wareegin naadiga kubadda cagta Benfica, kadibna Bayer Leverkusen. Mauro Icardi, inkastoo wayihiisa kubadda cagta ay kaga caansanayd khaa'innimadii uu isagu ku sameeyay saaxiibkiisa iyo ninkii ku marti sooray gurigiisa, aakhirkiina kala wareegay xaaskiisii gabadha lagu magacaabo Wanda Icardi, Mauro waxa uu hadda ka mid yahay xiddigaha Yurub ka wacdareynaya naadiga Galatasaray iyo weliba PSG ayuu waqtiyadii ugu dambeeyay midabkooda difaacayay. Laakiin 2008 ilaa 2011 ayuu difaacayay midabka garoonka kooxda kubadda cagta Barshey ku ciyaartay iyo weliba akademiyada La Masia, wuxuuna ka mid ahaa xiddigihii ugu cajiibsanaa. Andre Onana, inkastoo waqtigu aan hadda uusan ku qaadanayn garoonka masraxa riyada ama masraxu laxlaam, waxa uu ka mid ahaa laacibiintii ka soo baxday akademiyada La Masia. 5 sano ayuuna ku qaatay intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2015. Onana waxa uu ahaa mid ku dayan jiray wiilkii Samuel Eto'o, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona isku dayay inuu kooxda koowaad uga gudbiyo. Laakiin 2015 waxa uu wareegay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Ugu dambeynna Marco Correa, dambeedkii kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninka tinta daashka leh waa laga yaabaa inaad la cajabtid waayihiisa, laakiin se ma ogtahay inuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ah ee ka soo baxay akademiyada La Masia. Intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2016 ayuuna ku qaatay kooxda daayarada, waxaana isaga dambeeya kooxo kale ilaa iyo maantadan oo Premier League uu ka ciyaarayo. Markana qodobadii kale ee falanqaynta, markaanu ka hadlayno xulka qaranka waddanka Germany, xaaladiisu ma degana. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga hadlayay ninkan iyo Nagelsmann mustaqbalkiisa iyo madax xiriir kubadda cagta ee waddanka marka Germany. Germany wixii ka dambeeyey yuurihii koobkii dunida ee 2018 waa dumeen, yacni wixii ka horreeyay xitaa 2014 wixii ka dambeeyey waxaa ma jirinba. Yuurihii 2016 kasoo bilow ilaa iyo maantadan, koobka dunidu wax kale oo kaga qurux badnaamada markaa ma jirin. Asbaabo dhowr ayaana keenay Germany in sidaasay u soo muuqdaan. Germany waxaan soo xusuustaa anigu, Germany oo sanad kasta ama tartan kasta ay imanayaan rag soo saaray, markaas 2002 tiimkii la yimaadeen oo duugeydeen
لبكون يلحدي ركلو عجيب ويلي مادن لبكون يتبانكي لبكون يستدي جيل ذهبي بيسو أبورين إلا أيو لبكون يستدي لحي أفري تبانكي يمادن جيل كي أغفع نامر كاسنا دي وقودن بي كيني كوب كي دوني دا وانا مريه لبكون إيا لبادي أساس كي أيا لغوراني حد ورباهنت الدلك جرمال كوير كي أغوبا نابي كو غادي سامدا حرر كوبادا عاكتا ودن كاسي جرماني ولغاه ليا مدام فيليك لبوريي مد نكن وحبا أسن سو ودين محال قوه يستا لكن وربعين تقار وحوا وان كدق دقي إذا سببتها نكن قيمين تيسو حان غنسا يوراها يورو تكدب با مركز عقان دونا جرماني هالكيب وكسو على حدي يوراها وحولا إيمان واي ناقلس مان واي مركز فيريسي مشكلة دا يستا وحي تاي موهيب تا محدقها اي هستان وكاي هافز ادقا محافظ يو كوالا مدا فرسيس كمركز فيريسي دمين كاما فينجا يو جوميني امبابي بلايبي وطان انجريسكو معلن قلب قلب هوا ده لكن سك حافظ معلن لقريه وادي صوت جيد وحافظ معلن لقريه لكن هدنا جيل بيسو صاريا مركب في رصيد ويو حل كستوح وتحل عجيب مركب لكن جرمني ما لها حدقيه موهبة دي مواهب تقصو بيحي جري من موغاته مركب دفاعيا قاد بيو مركب سيقول لي تحلكو قد حابا الشيقين بمركب كو هاد الجوغ واسكا قبا قبا حلكو وحبه انو هرمر هلا دار كيسان دنبيت بدح ان لقع عيار سيني كلان كان مركب سيقياري كاي هافز طبعا كاي وصح ان مركب سيمستوي سيقول لي تدرتد لغوتي جابيني بوسكاستا صوبتو أرسنال مركز فيريسيد كما كالسون اللاعبكو أو نجلس ما أدار كيس مركز سقو بوس بدعنو كعيار سيني مشكلة ده هو ن ن ن حل بالغش قيني يا إنسان أبو معقول صن السرطة قال كأ إن هذه مركز يكودون يسو إن أهشو أرسنال حدق في عن سلم إذا حلك غرنا كدل كجرماني نديو كبدا عقدة مانشستر يونايتد وحنو كهل دورنا صورته قال لماذا إن يدو هشوا جاسم عيارات عصب مركها سلس عتي مالمي وجودن بيو حنو شيء إنك عضون إنه بلابنيو وما يونايتد كبلابنيو قولي بوكسونو كعضون كم حو يسوي يهاي ميد مركاسي lagu eegayo bal sida xaalku noqonayo iyo halka ayrinta ninki aha John Morto hore waxa kaga horeeyay Richard Arnold seeftan waxay ku socotaa ninki Erik ten Hag ah horto ma laga de Janiskiis waa la siiyay 2 sano ayuu qaatay isagu marka sanadka markuu u dhamaado kadibna waa la qiimeyn doona xaq ayuu yeelanaya marka macallinka milkiilaha iman doona Sir Jim Ratcliffe inuu isagu cid uu doono ceyriyo cid uu doonana haysto marka nadii kubada cagta United agaasimii ciyaaraha John Morto intii uu isagu joogay wax badan oo kooxda ku soo kordhiyay ma jirin waxa ugu fiicnaa waa suuragal inaad tiraahdid ninkan Janis Busiye Erik ten Hag laakiin hadana wax badan uu isagu qabtay ma muuqan markaa taabashadiisu kama muuqan macna haddii taageerasha qaar kood United aan weydiyo directorkiina ama United football director keediya way hadii la yiraado waxa la suurtagal inuu san ku sheegin ba niyo mid saas mid madaxiisaas ah mid ayaa laga yahay dadka ugu dhow inay ku dhahan John Morto marka wuxuu baxayaa isagu intaan dadku ay baranba inta aysan dadku baranba ayuu bixi doonaa hada maxaa xala marka Sir Jim Ratcliffe bedelkiisi ayuu soo keenay doonaa yaa ku haboon horto ragbu isagu daneenaya marka ragaas ba horto la ogan doonaa laakiin kaadoon ba ka bilaabanay Manchester United kaadoonkaas waxa uu isagu saabsan yahay saxiixada kooxda iman doona macnaheedu saxiixada iman doona waxaan ula jeedaa kooxda marka fiirisid marxaladaad waxay galeysaa xidiga badan bayrtaan in la xajoodo hada John Noves hadalku bilowdo ninka bay rabaan inay keenan waxay sidoo kale la xajoonayaan in ka badan hal xidig oo ay u arkayaan in kooxdu safkoodu ku xoojin karaan sababtoo ah John Noves kadib Theo Hernandez oo dambeeda baa la tilmaamaya oo ay rabaan iyagu in nadi kubada cagta United iyagu ay keenan weeryahan ayay daneenayaan oo ay rabaan iyagu markaasii guuliba waxa la tilmaamaya xidiga Kubo oo ka tirsan safka kooxda kubada cagta Real Sociedad iyagu inay rabaan in la xajoonaya macnaha waxay ka dhigan tahay Sancho inay kala dhamaadeen maxaana xitaa imaanshaha ninkii ahaa ninkan Sir Jim Ratcliffe marka waxay noqonaysaa isbeddelka cad ee nadiga United hadda higsanayso in qayb uu ka noqdo markan dabcan markaad fiirisid xilereedkan waxa la yahay xidiga badan baa suuqa lagala wareegi doonaa laga yaabee dhamaadka xilereedka inuu noqdo January uusan noqon doonin nadiga kubada cagta Real Madrid laba dambeed ayay u baahan tahay dood kama taagna Carvajal inkastoo uu suuq xilereedkan iska macquul yahay laakiin waad ogtiino ان هل كوبدا كودهليه ان هل الا نوا تقانا سوما مر ولبا اديغ مصيبه قركو ساري ندي كوبدا عكتري مدريد marka waxa la yahay in waxa ka fakareysa soo qaadashada laba xidig fiiri xidigkooda u dhaqaaqi doona wuxuu noqon doona Alfonso Davies oo rabaan iyagu safkoodina geeyaan kadibna waxa ku xigi doona markaasii
ويلك عجيب كا مركز جيمس وكذا كبدا عقتا سيتي كلها ترتمي دونان وصور تقل جيمس يجو إني قل درك على كل مان صوبته سيتي بكوجرتها لرد كده مات كيسة جلسي إني سوق ديك تبع الله تلمام يا ودعك واحد عكرا جلسي وجيمس كده وعمت كم دلاف دبرته كوحدة كابتن كا يحدي جوجو ميمس لكن مركز في رسيد نادي جو حرب تهدا مركز إن أي كافو قاتو لو عيد يقولي بحدي جو نو أركيسو مداو عيب بدم مركز مشاكل la kulmi kareen marka Real Madrid lafsadadu isku deysa laakin dirada waxay saari doonaa Alfonso Davies James City inuu aadaba loo badinaya kazeelihi City waxa suurta gal ka xad kubada cagta Barcelona isagu in markaasii permanent heshiiska uu la joogo sababtoo ah heshiiska maanta uu kula joogo waa ama marka permanent inay ugu dhigan baasuura permanent ugu dhigan baasuura gal waqtiyada soo aadan marka nadii kubada cagta United sidoo kale waxa la leeyahay dambeed bay raadinaysaa macnaha sanadkan waa sanad kale oo xidiga badan oo dambeed ah سوق كليب سيقال لغا قادان دونو